والصلاة والسلام على رسول الله مدن يا اليوم روي وحن كل سلام يا سلام تسلام كا وحن كم هل علينا يا كسو قايب قل كات كسو قايب قشين مناسبة أن حل كفلك لوريج إنه ما الحل كفوري جنيو أفين كعسب إيه مدح وينا محمد ورسمه جامع وغرين وحن مناسبة سيمقي ميسان بله وغرم حد نقيا madaxweynihii hore jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aniga oo uga mahadcelinaya xilalka kala duwan ee qaranka uu magacaabay laba jeer oo xilka afhayeenka uu magacaabay iyo mar uu magacaabay xilka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaan uga mahadcelinayaa inaan qayb ka noqdo legacy-gii iyo dhaxalkii taariikhiga ahaa ee uu qarankan uga tagay muddadii 7 sano ee barka ahaa ee uu dalka soo maamulay. Sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan si mulki iyo maamuusba leh uga mahadnaqayaa muddada kooban ee aan wada shaqaynaynay ee aan ku magacownaa xilka afhayeenka. Waxaanan Alla uga baryayaa inuu ku asturo mas-uuliyadda culus ee uu qaranka u hayo. Mudane Yaliye Marwooyin, sunnaha dowladnimada ayay ka mid tahay in xilku meerto noqdo oo maalinba qof loo magacaabo xilka qaranka. Dhinaca kale, duruufaha siyaasiga ah ee dalkeena ka jira waxay u baahan yihiin maarayn, tanaasul iyo dulqaad. Haddii ay lagama maarmaan noqoto in adiga lagugu ciiro halkaana ay ku jirto danta iyo maslaxadda qaranku, waa inaad muujiso bisayl iyo go-aan qaadasho siyaasi ah oo aad danwareedka guud ee qarankeenu leeyahay aad kaga horumarinayso danta gaarka ah iyo hadafkaaga siyaasiga ah. Hadafka iyo himilooyinka siyaasiga ah ee aniga ehega kuma salaysna kursi doon iyo kala jeclaysa xilalka qaranka aan ku kala xulanayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagaa xaq distooriya u leh inuu xilalka fulinta ee qarankeenna uu qof u magacaabo ama ka bedelo ama uu xilka ka wareejiyo. Xilka afhayeenka ee madaxweynuhu iga wareejiyay hadda ma aha mid ugu beertay xumaan ama madaxweynaha iga fogeyn karta. Madaxweynaha si dhow ayaan u soo wada shaqaynay muddadii uu ku jiray tartanka doorashooyinka, taasoo Ilaahay ku guuleeyay. Guushiisuna waa guushayda. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu xilka ku asturo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa iyo xisbiga kulmiye waxaan ballan qaadayaa inaan si buuxda oo aan hagarsho lahayn aan ula shaqayn doono, mar walbana aan la barbar taagnaan doono taageero, talo iyo tusaalinta itaalkaya. Waxaan si niyadsami leh ugu qanacsanahay inaan maanta xilka afhayeenka madaxweynaha ku wareejiyo walaalkay afhayeen Maxamuud Warsame, isla markaana waxaan Maxamuud u ballan qaadayaa inaan diyaar ula ahay in wixii waaya aragnimo ah, talo ama taageero ah aan la barbar istaago. Muhiimadda iyo mudnaanta uu xafiiska afhayeenka madaxweynuhu leeyahay waxaa warbixin kooban ka siiyey Naasir Yuusuf Taahir oo ah agaasimaha waaxda saxaafadda ee madaxtooyada oo ro-aantii xafiiskan afhayeenka madaxweynuhu aanu la-aantii hawlihiisa gudan kareen, isaga iyo rag kale oo firfircoon oo xafiiska ka midihii muddadii aan afhayeenka ahaa. Markii hore iminkaba si laxaadleh oo qiimo leh ayay ila soo shaqeeyeen. Waanan uga mahadnaqayaa, waxaanan ku boorinay afhayeenka cusubna inay sidaa ula shaqeeyaan. Haddaba waxaan jecelahay inaan dul istaago muhiimadda uu xafiiska afhayeenka madaxweynuhu qarankeenna u leeyahay. Gudbinta dareenka, fariimaha iyo aragtiyaha hogaamiyaha qaranku waa arrin u baahan in si qoto dheer oo miisaaman loo qorsheeyo loona maamulo. Xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waa barta laga hago, isla markaana laga gudbiyo xogaha iyo fariimaha muhiimka ah ee madaxweynuhu uu gudbinayo bulshada gudaha iyo dibaddaba. Xafiiska afhayeenka madaxweynuhu waxaa la odhan karaa waa codka rasmiga ah ee ku hadli kara afka madaxweynaha oo ah hogaamiyaha guud ee qaybaha uu qarankeenu ka kooban yahay. Xilka afhayeenka madaxweynuhu wuxuu ruwan yahay
milge maamuus iyo haybad qaran waxay u baahan in si taxadir leh loola tacaalo sababtoo ah qofkii aada la hadashaa wuxuu ka odhanayaa maafkii madaxweynaada igula hadlaysaa saas daraaddeed mararka qaarkood kaftankaaga ayaa wuxuu u baahan yahay inaad ka fiirsato kelmad kasoo afkaaga ka soo baxaysa maadaama madaxweynuhu kugu yidhi afkayga ku hadal oo aad tahay qofka keliya afkiisa ku hadli kara taasi waxay keenaysaa mas-uuliyad iyo taxadir dheeraada oo aad nolol maalmeedkaaga laftiisa brifiteka ah aada istiraahdo malaha haddii aad taa samayso waxaa lagu odhan doonaa afhayeenkii madaxweynaha ayaa waxaa ku kacay marka maadaama maamuusda iyo haybadda iyo haykalka dowladnimo ay uu hubon yahay xilka afhayeenku waxaanu rajaynayaa maxamuud inuu si fiican uga soo bixi karo doono waana ku kalsoonahay haddaba howlaha muhiimka ee xafiiska afhayeenku qabto waxaa ka mid a inay xukuumaddu xafiiska afhayeenku wuxuu xukuumadda u sahlaa inay si sahla u gudbin doon karto himilooyinkeeda iyo hadafkeeda siyaasiga waxaa kale oo xafiisku uu ka shaqayn karaa inay xukuumaddu si kalsooni leh u difaacan karto waxqabadkooda iyo himilooyinka siyaasiga ah bulshadana loogu fasiri karo af fudud oo ay fahmi karaan waxyaabaha ay dowladda ku mashquulsan tahay ama ay qabanayso xafiiska afhayeenka madaxweynuhu waa xafiiska keliya ee abuuri kara jawi ku dhisan isfahan iyo xidhiir wanaagsan oo u dhexeeya xukuumadda shacabka iyo saxaafadda taasina waxay kor u qaadi kartaa kalsoonida ay shacabku ku qabaan xukuumadda iyo dowlad wanaagga xafiiska afhayeenka madaxweynuhu wuxuu xukuumadda u sahli karaa inay gudbin karto xog urursan oo tayo leh oo dhinac u wada jeeda taasina waxaa lagu soo afjari karaa hadallo isburinaya ama khilaafsan oo xukuumadda ka soo baxa iyo wararka bogolbagaandada ah ee aan salkii raadka lahayn ee xukuumadda iyo xubnaha xukuumadda laga fidiyo macnaheedu waxa weye xafiiska afhayeenku waa meesha keliya ee xog urursan laga gudbin karo taasina waxa weeye qofka afka madaxweynaha ku hadlayaa hadalka uu sheego waa hadalka ugu kalsoonida badan leh marka ka madaxweynaha laga saaro mudanayaal iyo marwooyin xilka iyo mas-uuliyadda qarankeennu heerkasta oo ay yihiinba maaha kuwa dhaliya ama keena isbeddelka loo baahan yahay qofka xilka loo igmado ayaa la yimaadaa isbeddelka looga baahan yahay in laga hirgeliyo hawsha ah loo magacaabay ama loo igmaday guntii iyo gebagabadii waxaan aaminsanahay in maxamuud afhayeen maxamuud warsame xilka uu madaxweynuhu u igmaday uu u gudan doono sida ugu habboon waxa kale oo aan maxamuud kula dardaarmayaa inuu ku shaqeeyo isla markaana uu fuliyo hadafka iyo himilada ay leedahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane muuse biixe cabdi taasoo ah in mas-uul kasta oo uu xil u magacaabay heer kasta oo ay tahayba uu la yimaado qorshe iyo jaangooyo cad oo uu ku beegsanayo horumarka la taaban karo ee dalkeenna dadkeennaba looga baahan yahay waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xubnihii ila soo shaqeeyey muddadii aan afhayeenka ahaa waxaa kaloona aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada waaxyaha kala duwan ee wasaaradda madaxtooyada waaxda brotokoolka saaxiibka abshir waaxda gaadiidka cabdi cabdilaahi maxamed ismaaciil oo isna ah waaxda xisaabaadka dhammaan dadka aan halkan ku bartay ee qiimaha leh waxaan idiin rajaynayaa nolol horumar leh hadafka iyo himilada qarankeennana inaanu wada jir iyo isku duubni kaga dhabayno waanan u ducaynay maxamuud iyo madaxweynaha afhayeenka u yahayba billaahi towfiiq.